وزير كحيين كوزارة مالية دا يمدحوين كحيين كمامول كهيرشب اللي عالي قود لابي ايا حاريقا وحاي كجرين ودشان كيلو متر او جاي اها او لغا هيرقلين ايا انت او دحيسا مغالة دا جوهر ايا كونغو سيدا واربحين تان وكو صودري وريهن عبدشاكور شاشا او مغالة دا جوهر ارتين وغا صور رما waa wada jaay dhirirkeeduna waa 5 kilometer waxa isku xirta tuulada Koonga iyo magaalada Jowhar dhawaan ayaa laga hirgeliyay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle waxana si wada jira xarig uga jiray madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleed Kirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha Cali Guudlaabe Xuseen iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlada federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Qalloocow xarig jarka kadib wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo arrimaha gudaha dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa kelimada ka jeediyay goobti xarig jarka ha yaraado waa 5 kilometer laakiin 5 kilometer waxaad qiyaaseysaan inta uu badbaadinayo wax dalaga ka soo baxa iyo xoolaha ay ka ganacsadaan bulshada gobolkan oo ay ku tiirsan yihiin wuxuu kala badbaadinayaa dhaqaalaha spare parts ka dadka isticmaala jidka gaadiidkooda naftooda iyo dhaqaalahooda mashruucan ilaa 5 kilometer gaarayo oo ma aragtay ee naloon sameeyay waxaan leenahay aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in ay iska daba yimaadaan oo ma aragtay in maalinba hadii wax lagu daro maalinta dambe wuxuu tagaa meesha loogu talagalay wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Qalloocow ayaa ka hadlay wadadan iyo faa'iidada ay leedahay hal shay ayaan anagu ka wasaarad ahaan ka dardaarmaynaa wasaaradda howlaha guud gudoomiyaha gobolka iyo degmada Jowhar aan uga tageyna waxa weeye adduunka daaro qurux badan waa la dhisaa wadooyin qurux badan waa la dhisaa laakiin wadamada soo koraya ee Soomaaliya kow ka daa waliba oo dagaalka uu baabi'iyey waxaa ka maqan fikradda leeyahay dayactirka iyo gacan ku haynta mashruucan haddaan gacanta lagu haynin muddo yar kadib halkeedii ka soo bilaabanaysa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa ka sheekeeyay marxaladihii ay wadadani martay waxaana dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday inay wax ka qabtaan xaaladda biyo la'aan ee ka jirta deegaanada Hirshabeelle maalinkii maaragtay assessment-iga la sameeyay gudoomiye gobolanka ahay maalinkii la dhagax dhigay madaxweynaha ku xigeenka anigoo aan dhagax dhigay maantana xirigan ka jaray anigoo madaxweynaha ku xigeenka ahna ku simi hadda madaxweynaha ku simow haayo insha Allah waan rajaynaynaa guud ahaan laga soo bilaabo xamar ilaa feerfeer inay wadada iyadoo ma aragtay sidii loogu talagalaa ilaahay samahan ugu gaarsiiyo aan xiriga ka jari doonana waan rajaynaynaa hadii ilaahay raali ka noqdo waxaan naga go'an inaan bulshadan habeen iyo maalin aan u shaqeyno dadka ku nool deegaanadan labay u qaybsan yihiin noloshoodu waxay ku tiirsan tahay laba qaybood qayb xoolaaleya iyo qayb beeraleya dhibaato guuda isla saameysa hadda ka jirta deegaanadan saad ogtihiinba xilliga jiilaalka ay abaaruhu ay noqdaan dadka xareedda beerto ama xoolaha ku dhaqda inay soo guuraan ee wabiga jinkiisa ama jireen dhibaatada ugu dareeda marka jirto isla saameysay wabiga wada aragteen wuu guray dadkii deegaanka wabiga ku noolay dalagoodu wuxuu u baaba'ay biyo la'aan haddana maanta naftooda waxay u cabaanay iyaguna u baaba'o haayaan dadkii ku dul noolaa jiray xilliga kuleelka ku soo dhawaa jiray wabiga jinkiisana iyagoo yimiday dhibaatadeena meesha iskula wada ma aragtay haysa waxaa dawladda dhex ugu baaqaynaa horena waan ugu baaqnaa haddana waa ugu baaqaynaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada guud ahaan iyo aqalka sare waxaan ugu baaqaynaa in xaaladda ka jirto Hirshabeelle ee wabiga uu guray ee ummadda waxay cabtay ay la'dahay meelaha yaryar ee biyihi isugu soo hereen iyagoo madow dadka ay cabeen shuban uu ka dilaacay xaalad bani aadanimati ugu adkeeda ka jirtay waxaan leenahay dawladda dhexe ha ka soo gaarto Cabdishakur Shaasha RTN Jowhar